Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waa idin salaama dhammaan walaalaha ku jira Maka Islaw Journal. Waa tana maskiintii cawada yaa habeenay ii tahay maanta. Maasha allah tabaarakallah, maanta codka saaruu haya, laakiin xala waxaan qabtay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado soo dhadhawaada sidaa u jeediinba caawa jikada geedkan qaaca qaado ama carafta cuntada qaado oo maxaa la dhahayo ku rakiban jikada. Aan rabaa inaan nadiifiyo marka soo dhadhawaada insha allahu tacaala. Yaa alaabti iyo wixii inaan raacsiiyo dhaqdhaqo, maasha allah jikadayo yaa jabiib ee inaan ka seexdaan rabaa. Marka maasha allah tabaarakallah, soo dhadhawaada sidaa u jeediinba geedkaas aan ka soo bixiyey maxaa la dhahayey waa geedka maxaa la dhahayey ay ku dhacaysa suuga ha noqoto ama yacni suugo kor intay u booda geedkaas ma gaaraysa. Laakiin haddana waxaan ka wadaa wixii qiiq ahoo maraqa qiiqiisa iyo cuntada aa karaysa dhan geedkaasaa qaadaya sooma. Soo haddaan la dhaqin asaga dhan waa dhegdhegaa. Marka caawa waxaan rabaa halkan inaa ila nadiifisiin maasha allah aan ka soo saaraan ku dhahay yaa geed yaroo dhalaalaya maasha allah tabaarakallah. Derbiyadan suugadaya maxaa la dhahaya detol geedkaaneti waxaa ku qoran detol waaye, laakiin waxaa ku qoran inay maxaa la dhahaya waxyaabaha deertiga oo maxaa la dhahaya wasaqda antibacteria waaye, waxa dhan uu qaadaya maasha allah tabaarakallah waaye. Mid kaleento isagana xataa karoonaha ku qoran yahay oo isagana loogu talagalay halkan uu ii yaal waa idin tusi doonaa. Soo shaqadaydiiyaan bilaaba sidaa u jeediinba geedkan haddii aa iska dhaaftid oo ka wehwehsatid asaga dhan gacmahu kaaga dhegdhegayaa. Meesha cuntadana halkan cuntada meesha dabka laga shidana haddaa qoyaanka ka badiso ani koronto waaye hadda jikadayda, soo korontada way isdamiheysaa haddii aa meeshaas maxaa la dhahaya dabka laga shidaayo aa ku badisid qoyaanka. Laakiin haddana waa loo baahan yahay in la tirtiro, la nadiifiyo, derbigaa suugada dhanaa ku bidayso maxaa la dhahay digsiga hadaa dabka saarta waxawaaye armaajadina way ku dhowdahay maxaa la dhahay wixii oo dhan waxay noqonayaan. Haddaa hal maxaa la dhahay saddex biri oodan gacanta ama marinin aa ka wehsatid meeshaan hadda aan tirtiraya dhegdhegay noqonaysaa. Laakiin haddii aa maxaa la dhahay maalin walba isbuunjada intaa oo mayar ku shubatay dhacdhacdhacdhac yaa iyo armaajadaas meeshaas koro dhan intay dhidid noqota, dhididka cuntada meesha markay dhidido waxa waxay noqonayaan dhegdhegay noqonaysaa. Ma aha inay suugo ka muuqato, laakiin haddana neefta digsiga qaad maayo iyo maxaa la dhahaye aaryadaas baxaysa waxay tahay saliidaa la socoto, aaryadaas baxaysa oo noxda eh saliidaa la socoto. Saliidaas marka aaday ugu dhegtaa meelahan haddaadan ka taxadirin maxaa la dhahaye aad istiraahid maya suugada oo faniinta waa tirtirta hadaa istiraahid maya dhididka kaliyaha wuxuu noqonayaa wax aana inta laga soo koobi karin. Marka jikadayda ani horta aaday u weyntahay, hadda gees dharaa uga waran maxaa la dhahayey jikada dhan horta ma caawa idin ma tusinaayo oo jikadayda ani aaday u weyntahay aadayna maxaa la dhahaya howl badan ay iyaysaa maadaama qaboobihii lagu jiro gees dhana dhari birti dharkaa ii taalo maxaa la dhahaya. Laakiin maanta waxawaa caawa waxawaaye kaliya inaan geedkaa nadiifiyo oon ka bixiyo shabaqa oon armaajadaas korkeeda tirtiro asaga korkiisa nadiifiyo. Markaad ku buufisid wax oo tirtirtid nadiif uu naqanaa dhalo uu naqanaya maasha allah ma iska dhaaftay. Ma aha inay suugo ay ku bidaysa, laakiinse digsiga neefta kasoo baxayso saliidaa la socoto ama hilib ha noqdo ama maxaa la dhahay maraq caadiyaho oo suuga ha noqdo. Marka waa kanaha caawa shaqada ma yaro halkaana yaa garbisaarkayga ii dheer aan ku dhahay meeshaan nadiifis caawada waxaan dhahay jikada maba ka seexaya anuuna geedkan tirtirin ma fahanteen iyo alaabta adduunyada yaa alaabta horta waa dhaqa waa ka xumahay alaab dhaquna hadda si maxaa la dhahay qof walba way taqaanaa. Laakiin subaxii markaa soo kacda markay jikadaada nadiif kuu tahay yaa waxaad dareemayaan ku dhahay jawi qurux badan. Laakiin caawada daa ka wehsata alaabta oo iska dhaqin oo jikada maxaa la dhahay istiraashooyinka aadan biyo ku qasin oo meel iska dhigin edee waxa waaye ma fahanta xaaladda ma fiicno ma fahanteen. Istiraashadaas aan wax ku tirtirayna aniga habeenkii jaafeel aan ku dhaqaa oon maxaa la dhahay caagan kula qasaa subaxina waa ka raacsiyaa ma fahanteen. Because maanta dhanaa howl ku qabanaysa bakteriya ka dhalanayso cuntooyinka maxaa la dhahay digsiga markaa biyaha iyo jikada aa ku tirtirto maxaa la dhahay meelihii ku nadiifisid waa aragteen cuntada halisteeday leedahay haddii ay alaabta gaarto.
marka hadda ka horna fiidiyo waa kasoo sameeyey siliga iyo maradaasba in la iska ilaaliyo. Xataa maradaas habeenka ah wax ku tirtirta oo ku tirtirta daawooyinkan oo kale subaxi iyo oo nadiif ah usoo kacay, because daawadan waa daawo halis ah oo qatarteeda lahoo waxaan ka wadaa wax kasta oo bacterium usoo dhawaa karta alaabtan aan hadda wax ku tirtirayo, because waxa waa daawo loogu talagala waaye oo bacteriyada inay disha loogu talagala. Marka meeshaas hadda aan tirtirayo iska ilaaliya, hadday biyo galaan way qarxi kartaa, maxaa la dhahay sometimes aniga hadda korontada markaa meeshaas biyo aan ku istiraashada mariyo ay biyo yar ay godadka iga galaan, korontada daaragta way isdamisaa. Waa kan haakana afka marada geedkaas oo balaaska wato coronavirus waa ku qoran, waa ujeediin. Magacaasna markii la sheegsheego mararka qaar waxay u maleeyaan inaad daawo oo ka hadlayso oo dadka ku daaweyheysa, xataa waxay ku leeyihiin YouTube way kugu dacweyhayaan oo lacag xataa kuguma sii hayna fiidiyogaas, because waxaa uga hadlaysay cudurkaas inaad daawo u haysid camal ay ku leeyihiin. Channelkayga horaan ku ogaay fiidiyo aan kasoo sameeyey, soo koron uga baxay taas insha allah. Daawooyinkan aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, bakteriyada dhan ay dilayaan maasha allah. Jikadayda halkaas way ka qalantaa, mar walba fiidiyoyadeyda way ku jirtaa, way ka jaban tahay. Ninka iska lahayna anaa suubaysa way dhahay ilaa hadda way suubiyooha. So maxaa la dhahayay kuukarka hadda aniga cawada ma rabo inaan aan ka hagaajiyo maxaa la dhahayay gudaha, laakiin dhexdaanan muhiimadeyda waxay aheeday inaan sameeyo geedkan qiiqa qaadaayo oonba ka seexanba cawada, ma fahanteen? Marka waa kanaha dhalaanka soo dhigay inaba caadi maaha, warjikada saan haddaa uga seexatid waa u bagbagaysaa, caadi maaha, ma fahanta? Waa kanaha geedkana intaan jig waxaan waa qaadaa musqushaan geynayaa, baafka lagu qubaysanayaan waxaan rabaa inaan intaan biyo ku furo oo daawo loogu talagalo ku shubo. Waa arki doontiin daawadaasna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waxyaabaha dhan ay kaa qaadaysaa. Marka insha allaahu habeenkii oo dhan uu iigu jiray maxaa la dhahayay biyaha geedkaas, waa kanaha hadda musqushaan keenay sidaa ujeediinba. Daawadan waa ujeediin kuukarkaa ku qoran, iyo meesha wiji dhaqana waa ku dhaqa kartaa. Wax kastay maxaa la dhahayay ay kaliinka dhigaysaa daawadan waa daawo aan caadi ahayn, waxa saliidaha iyo meelaha dhegdhegale iyo dee waxaan ku dhahay yaa lagama sheekay karo. Hadda biyo kuleel ahaan ku furo meesha furkaas madowga ahaan geliyay, geedkana dhaxdan ka dhigay, daawadiyan ku shubaa. Marka caawa dhan meeshay aalaysay, subaxdii markaan soo kacan dhaqay, idin ma tusin fiidiyoga aad ugu dheeraaday. Soo hadda hawshaan xalayaan qabtay, haddana maanta oo maxaa la dhahay talaade ah aan fiidiyoga idin soo day doonaa codka saaruuhaaya. Soo hawshaan xalaan qabtay, geedkana saaka asagoo dhiin ahoo maasha allah wixii dhan ka fuqeena imida dhac waa dhaqay, meeshiisan ku rakibay, ma fahanteen? Laakiin xalay halkaanan ku radiyay, daawadaasan ku shubay, waa ka seexday. Daawada kaligeedna waa ku shubi kartaa, laakiin biyaan kula shubaane. Waa kanaha marka saanaan kasoo dhiga, waa arkaysiin jikadiiyaan ku dhahay maasha allah tabaarakallah waa u bagbagaysaa. Markaa saan oo kaliin uga dhigatid maasha allah, alaabtina waa dhaqay iyadana habeenka ama alaabta ka seexato subaxii jikada markaa usoo kacdo yaa waabo bismillah kobtaa iga goyni, howsha dhanaa kuugu badanaysa, maxaa ku geliyaba habeenka qabso labada xaboo kuu lagu casheeyey, iska raacsi maxaa la dhahayay armaajooyinka iska tirtir dhac, maxaan ku dhihi rabay haaqin qabso iska haaq, wixii wasaqe subaxii waxaa soo kacee howsha iidooba yaa inaba caadi maanaan ku dhaga basaar weyn waa iska xataa jajaban yahay, laakiinse armaajada lee dhabka soo siista nadiif calaa nuur waayaa garsaarkaaga meehaasuu waxa ka ahay iyo ha isoo dhihina lee maali hore waxaan dhaha garsaarkayga meehaasuu ka jeecnaa gabar jirta waxay tiri komantiga animaba arkayna maxaa aad hadda noogu sheegtay tiri moogtaa wallahi waa qosle. Marka walaalaha qalbiga soo dhawaada ha idin leeyahay jikadan waa iska kheyraysanta, laakiin alaabti waa taasaa, waa iska dhaqay, waa iska nadiifiyey dhac maxaa la dhahay dharkii halkaan uu iigu warayaa luuq meeshaan aadan ku aadiyayaa bir alheed allaha taalo gumaamadaas caagaas aa u jeediin oo meesha yaallo gumaamada saxda aheed maaha, laakiin wixii baakad ahaa lagu ridaa annaga waa kala bixinaa, wixii baakadana waa gooni, wixii cuntooyina waa gooni, wixii cuntooyinna armaajo gooniya ii leedaha taasoo ku jiraan maxaa la dhahay waxaan ka wadaa cunto, waxaan ka wadaa biinka caadiga wasaqda lagu rido, armaajada meel oo furmayso loogu talagalayo ku jiraa.
maxaa dhahay kanna waxa waa asagana biinka waxa ay marka khayr baraka channel kan subscribe ka dhac ku siiyo.